subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. aniga waxaa jira 16 sano magacaygu waxa la yiraahdaa Cabdishakuur hadaba yaraanteedii guriga waan ka soo ordi jiray macnaha waxaan jeclaa buuraha iyo inaan imaado aan sawiro iyo video iyo wax noocaas aan ka qaato badan waxaan jeclaa qabuuraha inaan aado macnaha dadkii hore u dhintay qisadooda inaan soo baaro hooyadeena waxaa la yiraahdaa Xaliima mar walba waxay tiraahdaa war aabbaha hal sano ka hor inaan kala tagno soo mooga Cabdishakuurow waxay timaa dhuxusha leh inaan kula ciyaaraa ma u malays dambe adoo soo dhexi si aan ku arkin baastaryo okay hooyo waxba ha hanaaqin hooyadeena aad bay ii jecleed uma laabana aniga fili maanta sidaan u daawanayo markii dambe waxaan go'aansaday gurigii inaan ka soo tago sidoo kale shaqo yaroo biisaan ka shaqayn jiray lacagaan ka aruursada hooyadee boorsadeedan lacaga fara badanaan kala soo baxay habeen saacaddu ku beegan tahay 8 saac oo habeenimaan soo baxay boorsaa watay marka wadadan fariisanaa lefti aan qaadana qofkii macnaa iqaadaayo wuu iqaadaa lacag jiraan siin jiray marka saasaan go'aan ku gaaray saxafadeena kuma qanacsani sababtoo ah dhimashaan ka xiga haddaba 8 bilood oo u dambeysa waxaa ahaa mekaanik sidoo kale lacag fiican baan ka helay South America dalxiis go'aansaday inaa u aado meel South America ku taalo buur weyn oo dalxiis loo imaado sidoo kale buurtan waxay leedahay biyo yariisa biyana ma dhigi karo wax adi ka soo dadaadanayo inta badan marka halis waa ilaa amarkiis markii dambe saacaddii ku beegantahay 12:00 subaxnimo waxaan go'aansaday jeemahan inaan soo dhexgalo wax shimbiro ka yeeraay haddaa maqashid waa yaabaysaa maapa watay macnaha meela u socdo iyo meel kale sa u kala ogaado haddee meelaha qaarkood waa halis ma ogtahay ilaa amarkiis markii dambe waxaan soo gaaray xeebti sidoo kale waa meel aad u qurux badan biyahayga iska watay nolosha kaala aragga iska ahayd cabaar kadib anigoo sandwich cunay ah waxaa dareemo xabado markaasaan naxay tilo xabada intay ka imaanayaan waa war ama liidi ilaa amarkiis markii dambe waxaa soo gaaray guri albaab weyn leh sidoo kale mugdi u ahaa indha cadcada iga soo horbaxay ilko inaan qeyliyaa damcay haddana waxaa arkay ninkii meesha lahaa oo mudane seeta xaaladaada ka waran aniga meeshaanan ku soo lumay macnaha keema inaa caawisa u baahnaa meela caawa seexda ma heli karaa haa laakiin yariiso maxaa adiga haddaba odaygan markii dambe dharuysay wuxuu igu yiri halkaasii seexa dharkii aa bedasha anigoo seexa rabo albaabka laygu soo qaraacay naxdin albaabka inaan soo furo wuxuuba ahaaba odaygii markaasuu igu yiri waxaa rabaa inaa casho kugu casuumo ee isoo raac qofyow macnaha waqti badan kaama qaadanaa ifahan haddaba odaygan edabdaradiisa wuxuu i keenay qol qolkan waxaa ku jira nin la cunaay la jarjaraay anigan waa fahmi waaye markuu isoo fiiri anigan waa qeyliyey markaasuu igu yiri waryahay maxaa laqa qeylinaysaa maalintaa wixii ka dambeeyey meeshaas layguma arkin dambey dalxiis haddaba kuwan waxaa la yiraahdaa devil craft macnaha waa sida illuminati oo kale bini-aadanka dhiiggoodii ka dhuuqaan kadib xubnahoodii ka ganacsadaan waana qiso xanuun badan oo igu dhacday asxaabey layga saar waana ku mahadsantiin daawashadiinna holac somali t v subscribe dhamaadsanid aniga waxaan ku noolahay organ dhul ballaaran uu leeyahay sidoo kale cowsas kaala aragga inta badan marka asxaabteenaana soo booqan jirtay banaankeena deeraddeenana keema badane geedo aabbey marka habeenkaas meesha wax ku shiilan haddaba 2011-kii ahayd kadib waxaa dareemay qof meesha marmaraayo
anigana qolka iska galay markaan soo laabtay hilibkii ma weyaalaba yaa qaatay talow hilibkii meeshan ii yaala maandhooceyaashan tuugada maxay ahaayeen marka waxaa isiri dhurwa ama qaatay ama beec baalkan kadib waxaan go'aansaday inaan ka baaro cc kamerada waxa arkay ma rumaysan karo hadda waxaa arkay wax madoob oo hilibkeena sii qaadanayo oo indhihiisana cadcad yihiin bini aadan xataa uma eejeen aniga yab aabbahiina wuxuu igu yiri waryaahe maxaa la wareegataa horta adiga waa kaa yaabanahay bis booliiska u wacay arrintii dhanaa tusay macal cc kamerada kulli waxay yidhaahdeen waxaan weligii maana arkin laakiin waa baareynaa ee maamadayaana loo sheegin arrintan haddii kale way ka naxaysa okay dhib ma laha micnaha xaaskayga looma sheegin marka wiilkayga waxaan ku yiri sh hooyo uma sheegi kirta waxaa fahmaysaa waryaa ilaa amarkiis isla habeenkaas waxaan dareemay qof meelaha socsoconaayo anigana dabaqa labaadan ku noolahay macnaha qolkayga halkaas ku yaalaa inta badan marka daaqadda ma xirto waxaan go'aansaday inaan fiiriyo isla markaa waxaan soo qaatay kamera weyn waa xilligaa wax walba ogaan lahaa aan baari lahaa marka inta badan waxaan fiirsan jiray filimada militariga mana cabsan jirin kameradan la soo baxay ilaa amarkiis kamerada waxay qabatay ma rumaysan karo qof soo ordaayo oo dhinacayga usoo socda wartaloo waxaan maxay ahaayeen cawsaskana waxyaalo kalaan ku dhex arkay wallaah waa la yaab arrintaanoo kale weligay maana arkin ilaa amarkiis waan soo orday sababtoo ah waxaa arkay waa rumaysan waayey sidoo kale xaafaddii markaa soo gaaray go-aygaa isku daday waayo aad baan u cabsanayay wadnahana zaa-id u ii shaqaynaya waxaas xabayaan laguma tilmaami karaa idinka bal wax ku tilmaamo waxaas indhihiis cadcad waa yaabay God, if I die, I'm a legend when they lay me down.